waxaanu wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa imeil kastood joogtaanba ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xubno xilal waaweyn ka haya dowladda jamhuuriyadda somalilan gaar ahaana dowladda hoose ee markaasi hargeysa ka ah xildhibaano ayaa hadda ku dhaqaaqay faldembiyeed weyn oo ka dhanaa markaasi qarannimada iyo jiritaanka iyo shuruucda jamhuuriyadda somalilan kaasi oo markaa ay soo bandhigeen ninkii dembiilaha qaran ahaa ee markaasi laayay ciidamadii booliska jamhuuriyadda somalilan ee madaxa kaga istaagay ayay markaasi muuqaal isla soo sawireen iyagoo weliba halkaasi bootayn iyo hanjabaad ka bilaabay dad gaara markaasi loo hanjabayo oo markaasi la sheegay in ay ugu hanjabeen weliba in la sifayn doono dadkaasi oo waxay yidhaahdeen gabaaridii ayaa la sifaynayaa kuwa buuqa wada kuwa buuqa wada oo markaasi laga wado dadkii cashuur bixiyayaasha ahaa ee markaa ka cabanayay wadooyinka maxaa dee loogu dhisi waayey lahaa soo sawiray ayaa markaasi xildhibaankan dowladda hoose ee hargeysa ka tirsani uu soo kaxaystay ninkii oofwareen oo markaa halkaasi laga hanjabaya iyadoo dadka loo hanjabayo ay yihiin markaasi dad dee beel gaara iyo markaa hayb gaara oo lagu quuqinayo oo markaasi laleeyahay waa kan oofwareen haddaba waxa isweydiin leh nimankaasi waxay weliba ka tirsanyihiin kaadiriinta mata xisbiga wadani haddaba ujeedkoogu muxuu yahay macadiraxmaan maxay cabdilaahida madaxweynaha la doortay ayay doonayaan in ay shacabka markaasi reer somalilan ay ku diraan mise isagaaba dee markaasi xitaa xulafadan wata yacni saasoo laisku weydiinaya su-aashaasi taasaan dul istaagi doonaa dhinaca kale waxaa kale oo markaasi jira warar kale oo sheegaya in markaa niman ka tirsan wadani oo markaa huwanta iyo dee wadamada shisheeye la socday oo ujeedkoogu ahaa markii hore in doorashada muran ka dhaco dagaal ay bilaabaan imika dagaalka imika dhici waayey xagxagitin in ay wadaan ay markaasi doonayaan qaranka inay dagaalku geliyaan kuwa xildhibaanada jabuuti u yaac kuwa xildhibaanada iyo markaa siyaasiyiinta dee wadani ka tirsan iyo kaawa ee markaa jabuuti u yaacay baa ka mida baa layidhi iyo kan maanta hargeysa ka dhex bootaynaya ee shacabkii reer hargeysa ugu hanjabaya oo foreen baa idin sifaynaya haddaad buuqay toojin weydaan waxaanoo dhan way isku xidhan yihiin baa laleeyahay taalaftarkeedana wayn eegi doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhawaada waad salaamaynaa dhammaanteed maxaad leedahay xildhibaan halkan waa meesha dee kasoomaxa degenahay halkan hargeysa ka deganaa anagu halkan umaan wax ku wada cunaa isbedello u dhacay waxa weeye alxamdulilah waynu guulaysanay guusha ilaahay inoo adkeeyo dad kale waxa weeye cadaaladaa laga simayaa dadka qaylqaylinaya dib u fadhiistaa la odhanayaa hagaag ninkaad arkaysaan waxa weeyaan oofwareen waa ninkii markaa dhowr iyo toban ka tirsan ciidamada qaranka iyo ciidanka bileyska jamhuuriyadda somalilan isugu jira dilay ee madaxa kaga istaagay ee weliba jeesjeeska u yidhi intay aanu dilay markii ay sheegtay dowladda lambarka laga dilay ciidanka bileyska ay dileen jabhaddu waxa uu markaasi yidhi waa beena in ka badan baan dilay oo dhowr iyo labaatan baan dilay buu yidhi isagoo ku jeesjeesaya yacni ninkiiba maanta cadaalad ka hadlaya haddaba ninkan horta intaa inaan u gudagelin ujeedka loo keenay iyo markaa arrimihiisa waxaan doonayaa horta ninkan dembiile ma yahay mise ma aha dadka qaar baa ku dooday oo le mujaahidka kuwaan hadlaya hadalkoogu u dheer yahay waxa hadal kusoo bilaabaya ilay mujaahid ba lala jooga mujaahid ba u haystaa ma mooto rad badan oo xitaa taageerayaasha wadaniya ayaa mujaahid u yaqaana ninkan oo fureen iyagu mujaahidka doonan ha ku sheegaan oo dee markuu dadkiisii laayay buu ku jiyiji mujaahid u bixiyeen laakiinse ninkan dembigii uu galay horta waa tii mag la bixiyey markaa la siiyey dadkii laga laayay marka ama ay kasoo jeedaan dee ciidankaasi u dilay martaasi markaasi ma bilaa dembi bay ka dhigaysaa eeg dembiga marka laga hadlayo yani sharciyan dee nidaamka maxkamadaha inoo yaalaa
دنبي جوا الله بنا مزبوح وين دنبي أتكلم شرق في كله أو مركا قف كدت كي كله كوهستان إياه مد قرنكو قرنكا دي بنكا أبل قارنيا دنبيا والله بنا منا قرنكا دي بنكا مدنا وحوي يذكو هل في الدنبيات إمك توك بوا حضي أما نبان مدي كل فطي يذو دنبيا سقف كسي مركا دنبيا لوجا يستي هو هايستو ودنبي لو يهاي هذانا دنبي كلا سهران أو آه ما قرأتي إنه قرن كنوا دبناك يهاي ما كانت مكتة إلا بحية دتك لقى لعيبة لسي مكتة لكن س ولي هذا ده دولة دمية عفن وقيم الحين بيحني هذا الذي سود دنبي برع وكلها ما لنتي ولا ليه وعو شاقين دنبي ليهين إلا كوي مركا صود تشي بورتك صود تشي نو دنبي لي البوري تتكو ما يفهميني تك قاربا لها مكتة إلا بحية هاوش اللي دمية ودي بصورنا ولينا يا يعني شرعي قاني في هنسرين موقتي قفكو حو دنبيلة وياهي مركز وحوويان مرد قرنكا دبناكا مرد قفكا دبناكا مكا تقفكا ديلا دمية تي قرنكا دبناوكا ها مكا قرنكو ايا ذا كيس كيبا وليها داني منكن ويا الله إن مركان نحل دبان أهو كتر سن ديغانك موقتي الدولود هو سيئ جمهوريه دي سمالك قارهان دي مغالا دهار جيسا وحل دبانا ورنكا عسلوليا وصوك حيثو قر جيسا كان أوليبا تشتاه سالكا موقال سكا قدوبا يعني يغو أوليبا هادالله دو كوهان لينو هولي قباري دي محينو خيا الله قباري دانو شيغي يانا وحويان دي مركو وحوية غاري حكومة دو مصبيحي إيمان كنا مركزي داد كارا أيها والله سيها الله يواه دي بيشيسي واي دي موسو كدق حلكي كوا قيل قيلين أيها بكليهين عباضي كوا عباضي إلا شيئا يأيمك هالله يوايو واكوا يعني واد ياوي ساقل وعوية داد كان مداراضة فيسبوك صوديق ودوين كيبا نقبر برسانة ما يرموغي سايان دي أيها دون أيها إلا سيئا حل ديبان كتسين دولد ده سيبوك هرقيسة سماها وانا نن آد أي صاحبي هي الموجة نوجنا هي حتى على ليه سيدا يمكاس جودك دقيين مركا نيمان كتاك قيل قيلين هي جبار إذا محن الله هاي بقولي بوحن الله نوان صفين أنا بقولي مركا وهن شباب يعني دت كيف الله كلا قيبين يا وكلا قيبين تي مركاسي حقي حكومة عصبة يمكحل كقول استدك أمدين لحد يا حلو بان كني مك دجال كون شباب يلي بحب الله صفين يا وار الله دت كوا ولا على سكسود واد وار الله aya la si kala qaybinaya gabaareeba lagu sheegay durtiba moogti titlekaas loo sameeyay waa gabaareeda qaylinaysa wadadka hadalay warkaali wadooyinka moogo maxad noogu sameeyay weeyay ee cabanaya ayaa durtiba leeyeen marka wala sifaynaya marka tani waxay u eegtahay qof walood aqal leh oo halka ka garanaya yaani dimankani laba waa mission bay wataan mission ka ay wataan waxa weeyaan waa laba mid uu amma waxay doonayaan dadka moogtay ee Soomaaliland gaar ahaan de beelaha ee moogtay ee degan gaar ahaan de habar awl iyo dimitir hargeysa wada degan de iyaga xaj isla isku dhufto oo la kala hargeysa saw kala qashato dagaal halka ka bilaabay doonayaan ilaamanka lagu hanjabo oo fureen oo dambiile weyn la yiraahdo waa ka libaaxi waa cabsi gelin iyo caga jugleyn de ninka dambiilaha marka halka la soo fariisiyo yaani marka ay halka dagaal ka bilaabay doonayaan oo dadka ficil ay qaataan marka aad bulshadii kale saacad muuse ay raadaan anaga dad anaga farabur ku siidan waxyaabo noocaas oo marka ay reaction ka bixiyaan oo ka dibna imka daabaabul dagaalba ayaguna galaan waa arin de waa arin moogti marka in halkaasii yacni xukuumadii cusbayd ee marka ciiro ay dab hul ay ku shidaan bay doonayaan dhimbiilada areera kaga shidayaan moogti oo halka kacdoon bay ka wadaan dadka qaar kood baa ku doodayaa in nimankani ay cadeyn u yihiin in qolyihii doonayay in doorashooyinka lagu murmo la dagaalamo ay ahaayeen oo mission dhan ay ka soo qaateen Soomaaliya iyo moogta Jabuuti ku xiray yihiin iyo huwantii ay hore oo furay huwantaba ugu xirnaa wana ognahay marka markii dagaalkii dhici waayay in arin wadaan imkay bulshada isku garaacayaan ayaa marka dadka qaar kood ay ku eedeenayaan waxaan leeyahay de marka ogaan baan doonayaa xukuumadda dacayray inuu mujahabiyaan dadka qaar kood waxay leeyihiin ba uu loog yahay bo yaani de dadka qaar kood ku eedeenayaan moogti wadan iyo leeyihiin barkooda horaba wadan iyo dhaba aamisan mujahid yahay oo fureeno de qalad ba uma haystaan hadii wax muuqaal laga soo duubay hadii uu gabaari kasta sheego calaay kulli xaal madaxweyne biixi ayaa le marka ay sii caayayaan shaydaankii uu tagay waa arin de si markaasii madaxweynuhu imka talaabo u qaado oo weeraray doonayaan ee halkii joogan markaa dib ku soo qabqabto ama si dadkiisu u kacan marka waxa halkaasii markaa de muhiim ah madaxweynaha la doortay ciir deynu aamusan maaha
وهذاك أنت أنا حلك بودي ليدي مين ذاك هاي قد درينا إيه شو بعينه هذا وين ده وسكي قبته عن قول سكي قبته فرار على هذيك لا يمكن حلا آخر سنة يا إن أيهين نمك نمك هلا يا بريت ولا نشان رارا لقدي خرو تيهين ب نمك وجوه ريال مك عاوا يو تكره ذاك ذاك استوى مركز كده يد الدولة دنا هنا مركز معارضنا يعني ده اللي بحيدنا عن الدين هينا أوك هلا أيك اللي جانته موت هديه جواب ويدو مرك تلعب قاعد ويان ده ما لحظة الله ضارت تحسد تقوم على إنسان يان أدو عليه كل حال قف العقل هذا حقوق جرنا يا إن أي واحد أنت هاي يا مركزي كارسيك هاي علية وحيابنا عاصو كلا ومك دولة ماذا يقرر ماذا سوماليلان لدونه يا مرك اللي جو بربريو ده مرك واحد نقول إنسا أرنكو إن أحيانا هذا صعدة مركزي اللي قفوا تجنادو أو مركز لقى تحديرو قارهان حكومة دين كمحافظ كنقطي حلك اللي وريجسا ده تلعب عقده أو مركز واحد عسك قبضه ساسا وعن هذيك لنا أريد حالته فرايك بحسابه وعرين توصل أركي يبوك تكالس كي عليه توصي وين